السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحى channel كي يعني يقوم أرسيا فيصل حواسي وها فنان وين أو سوماليات on magaalada dublin aan ku wareysan doono kaga wareysan doona ee tirada soomaalida iyo xaaladda soomaalida oo wadankan aad ugu soo badatay ee ku soo dhaw faisal aan walaal channelkaygan sax show waa ma santay saxbaad baan ugu dhawahay waa waxa weeye waa ma sha Allah dowlad aragto wadanka waan joognaa waanu nimi anagoo badan baan nimi de anagoo badan oo soomaaliyeen baan nimi wadankuna waa wadan hadda dhismaayay maartay ay soomaalidu ay aad u degayso oo maartay kafi aan kullay baan oran karaa yani ka chance fiican ku horeeto oo aan soo aragnay because wadanku markuu ku bacayo oo wadanku uu maartay uu furmaayo demaan bo magaalo wadan ba furma inkastoo aan oran karo waxaan wadan oo oran karo hoo magaalooyinkii waa isku dhawdhow oo isto Sweden tii iyo ma fahamto Norway Faransiiski Ingiriiski wuxuu dhan ba isku waxay isku hal wadan marka waa iska magaalooyinkan marka waxa weeye waa wadan fiican weeye waa wadan qofkii raba ka shaqeysan kara ma fahamtay wax badan ka qabsan karo waa wadan mustaqbalkiisu fiican yahay muhiimadduna waa wadan hadda soo kacday oo hadda indhaha soo kala qaado hadda furmay waa albaab cusub furmay waxaad ka warantaa Soomaalida aad bay ugu soo badatay Faisal ee magaalada sadu arkayso intelleg bal ugu qiyaasaa ama Soomaalida ee 18 maybe 18 meel hadda wax ma yara Lucas hadda uga soo wareegtaba yaa Soomaalida taayeen shaqada tagta Soomaalida joogta ما شاء الله ولو هو ضد ياسم باي ده ها ضد ياسم باي ما حد كلت لنا الصومالي ده عمر دنيرت الصومالي ده سوق شو وده كان قايل لنا اي نقول شو ده حد كلت لنا وده كان حق بصلا انا مصري وحن كلت لنا ها ان اي بحش لك هالله بروكو وانا شلي ما شلي بهيد ما ترى وما مالك كليته مركو وحن شلي لها ان لهجة شيء مركو هرس اخلاقه وتوفي عمره وتوفي عمره magaalada markii la wada yimaaday oo wadankan hadda la wada yimi wala iska yaacaya qof walba hor Allah ana yimi ma fahamtin waxa weey sumcada hadii qof wax kharibo oo qof kale wax kharibo oo qof oo tuma wax kharibaan wax la waraayo Soomaalidi badnayd ba timi markay inad credit ku baagaaga dambe aad maartay aad ilaaliso waa wax fiican oo magacaaga sumcadaada ilaaf inaad adigu wax qabsatood wax noqotana aday ku wacanaan ka waa wadan shaqadu furan tahay waa wadan aan laysan ka qaadan karto adoo sharci lahayn baad wax samaynaysaa laysankaad qaadanaysaa oo aad shaqaysanaysaa wax badan baad qabsan kartaa ma fahamtay markii laga faa'iideysto baan u sheegayaa ee Faisal waxaan badan heesaa imaan in dhow yendo maan heesaa kama hayno waxaad malays heesaa ma soo wadaa soo anaga diyaaradaha isaga degdegayna ma goormaan ma heesaa wax susano balaan lacagaha dhigno de haa markan lacagaha dhigno bal insha Allah ta'ala soo jeesna hadal heesaa heesad soo wada mees caal maxamed caal ba mees heesad soo wada mana wax naga siga nagala wadaan kartaa dhigi maayo rajab iyo maalmaal dhiman loo shadhimo maalmaal yaa adoo maasaa.